kulantiha boon saaxiibadayna daawada oo halkani waa Grad TV qodobada aad xilligan ku daawan doontaan wararkeena waxaa kamid ah Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo kulan xasaasi ah la qaatay amirka guud ee dalka Qatar maxay ka wada hadleen wararka Grad TV ayaan idin kugu soo gudbin doonaa baaritaankii qorshuhu ahaa in lagu bilaabo kiiska Ikraan Jaliil Faarax oo isteegay ka gadaal isfahan hoose oo laga gaaray arrinkaasi wax garadka gobolka Sool oo ka soo horjeestay tarxiilka laga bilaabay magaalada Laascaanood iyo Soomaaliland oo si adag ugu jawaabtay Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya taliyaha ciidamada booliska ee dowladda Soomaaliya xinjaar oo lagu eedeeyay inuu afduubtay odayaal dhaqameed si fool xunna ula dhaqmay iyo sanatarada khilaafku ka taagnaa ee maamulka Hirshabeelle oo lagu doortay magaalada Jawhara qodobadaas iyo kuwa kale ayaa daawan doontaan haddii rabbiga weyneena fasaxay diyaar garowba saaxiibayaal isku soo noqod habboon markale daawadayaal halkani waa Grad TV xasuusna hadii aad joogtid xilliga salaada soo gudo waajibka la ku saaran dibna ugu soo laabo daawashada video-ga aynu ku bilownay saaxiibayaal Ra'iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo wafdi uu hoggaaminayo ayaa gaaray magaalada Dooxa ee xarunta wadanka Qatar halkaasi way gagida dayuuradaha ku soo dhaweeyeen mas'uuliyiin sarsare oo ka tirsan dawladda wadanka Qatar Ra'iisul Wasaaraha qaranka oo casuumaad rasmi ah ka helay amirka guud ee wadanka Qatar ayaa durbadiiba loo gudbiyay qasrigiisa si ay u yeeshaan kulamo xasaasi iyo ay uga wada hadlayaan xaaladda ay Qatar ugu yeertay Rooble Ra'iisul Wasaaraha wadanka Soomaaliya iyo amirka guud ee dalka Qatar Sheikh Tamim bin Mohammed Al Thani ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Dooxa waxay kaga wada hadleen arrimo badan oo quseeya iskaashiga labada wadan iyo qorshayaal ay dawladda Qatar haatan ugu yeertay Ra'iisul Wasaaraha dalka xilli uu dalku ku jiro marxalad kale guura isla markaana ay taagan tahay xiisadda madaxweyne farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Rooble xubna ka mid ah wafdiga la socda Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya ku sugan Dooxa Qatar ayaa u sheegay warbaahinta in horaantiiba kulankooda ay diirada ku saareen amirka guud ee wadanka Qatar iyo Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble arrimo la xiriira xiriirkaas oo jireenka ah iyo kan saaxiibtinimo ee xilligan ka dhexeeya wadamada Soomaaliya iyo Qatar arrimo la xiriira doorashooyinka dalka ee 2021 iyo sidoo kale khilaafka adag ee xilligan u dhexeeya madaxweyne farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble kaasi oo ka soo bilowday intiisa badan gabadha la yiraahdo Ikraan Jaliil Faarax oo muddo ka badan 3 bilood lala yahay raq iyo ruux amirka guud ee dalka Qatar waxyaabaha uu sida gaarka ugu yeeray Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya isla markaana uu danaynayo inuu kala hadlo ayaa ah khilaafka adag ee u dhexeeya madaxweyne farmaajo iyo madaxii hore ee nabad sugidda Fahad Yasiin oo isku dhinaca iyo Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo sidoo kale saameynta dawladda Qatar ee arrimaha doorashooyinka oo xilligan uu gacanta ku hayo Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble dawladda Qatar oo looga bartay inay faragelin xoogan ku sameysay doorashooyinka Soomaaliya sida kuwii hore dalka uga soo dhacay iyo xilligan way uga sii dhowdahayba ayaa doonaysa inaysan marnaba meesha ka bixin doorkeeda oo ay kaalin weyn ku yeelato shaqsiga ku soo baxaya madaxtinimada Soomaaliya dabayaaqada sanadkani sida lagu wado dawladda wadanka Qatar oo xiriir dhowla leh madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo la taliyaha amniga qaranka Fahad Yasiin Xaaji Daahir ayaa doonaysa inay soo farageliso xiisadda xilligan ka dhaxalusan madaxweyne Farmaajo Fahad Yasiin iyo Rooble taasi oo muddo dhowr jeer dhinacyada guduhu ay ku guuldareysteen inay dhameeyaan
dawladda qatar waxay doonaysaa inay toos u soo farageliso xiisadda ka taagan filaa Soomaaliya si hoos loogu dhigo khilaafka farmaajo iyo roble isla markaana aan loo dhantaalin saaxiibada ay ku leedahay Soomaaliya dawladda qatar ayaa sidoo kale maanka ku haysa in raisul wasaare maxamed xuseen roble uu xilligan ka awood badan yahay dhinacyada kale oo isagu haysto awood hannaanka doorashooyinka iyo amniga waddanka dawladda waddanka qatar oo saameyn xadiga dhaaftay ku leh siyaasadda Soomaaliya ayaan horey xiriir toos ah ula lahayn raisul wasaaraha dalka maxamed xuseen roble laakiin xilligan waxay u muuqataa mid isku dayaysay inay ku soo dhawaato waxaa jira sidoo kale warar sheegaya in dawladda qatar ay ku gorgorin doonto raisul wasaaraha Soomaaliya in uu dhaqaale xabsado taa beddelkeedana uu joojiyo tallaabooyinka ka dhanka ah dawladda mare taa beddelkeedana uu joojiyo tallaabooyinka ka dhanka ah Fahad Yasiin iyo madaxweyne Farmaajo isla markaana uusan shakhsiyaad ka soo horjeeda dawladda qatar u soo saarin doorashooyinka madaxtinimada ee Soomaaliya Roble ayaa horey u booqday tan iyo markii la doortay dalalka Djibouti, Kenya iyo Masar, Sacuudiga iyo Ingiriiska isagoo kulamo gaar-gaar la yeeshay hoggaamiyasha wadamadaasi waxaana qaar ka mid ah xurgufi ay kala dhaxaysa wadamadaasi dawladda qatar waxaana uu ku soo beegmayaa socdaalka uu Roble kaga degay magaalada Dooxa ee xarunta waddanka qatar iyo kulamada uu ka bilaabay xilli isaguna dalka uu ka maqan yahay madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo oo magaalada ardee sababa ee dalka Itoobiya uga qayb galay caleemasaarka raisul wasaaraha dalkaasi dheeg Tarabi Axmed oo dib xafiiska loogu doortay waa hagaag saaxiibayaal qaybaha hore ee wararka muuqaal baahiyaha Grad TV ayaad la socotaan shaki xoogan ayaa dul hoganaya mar kale kiiska Ikraan Taliil Fara oo ahayd gabar ka tirsanayd hay-adda nabad sugidda isla markaana lala yahay raqiya ruux muddo dheer sidoo kalena lagu tuhmayo gacmaha saraakiisha Nisa in ay ku baxday kiiska gabadhani ayaa sidoo kale udub dhexaad u ah khilaafka xoogan ee u dhexeeya madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo iyo raisul wasaare maxamed xuseen roble laakiinse waxaan ila yahaatan bilaaban baaritaan uu ku baaqay raisul wasaaraha soomaaliya mar hore in kiiskaasi lagu wajaho waxaana xilligani soo baxaya warar sheegaya in isfahan hoose ay ka gaareen kiiska gabadhaasi qoyska ay ka soo jeedo Ikraan raisul wasaare maxamed xuseen roble iyo xafiiska madaxweyne farmaajo waxaan ilaahay imika bilaaban baaritaanka loogu talagalay in lagu sameeyo kiiska Ikraan Taliil Fara oo la tuhmayo inay ku maqan tahay gacmaha saraakiisha hay-adda Nise ee la shaqeynaysay maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo xeer ilaalinta ayaa weli qaadeen wax tallaabo ah oo ku aadan kiiska Ikraan Taliil waxaana aysan ka jawaabin codsiyo badan oo uga yimid shacabka iyo qoyska Ikraan oo ahaa inay si degdeg ah u guda galaan kiiskaasi raisul wasaaraha jamhuuriyadda qaranka maxamed xuseen roble oo toddobaadkii tagay ka hadlayay ama khudbad ka jeedinayay xafladda xiritaanka doorashada aqalka sare ee gobollada waqooyi ayaa sheegay hadal dad badan lama filaan ku noqday oo ahaa inaan baaritaanku weli bilaabanin Roble ayaa yiri maxkamadda ciidamada waxaan farayaa inay baaritaanka bilaabaan haddana waan ku celinayaa inay baaritaanka degdeg u bilaabaan hadalkaasi waxa uu xaqiijiyay in baaritaanka kiiska Ikraan Taliil aan weli la gudagelin dhinaca kalena waxaa maalmihii tagay xoogaysay wararka laga helayo xafiiska madaxweyne Farmaajo iyo raisul wasaare maxamed xuseen roble uu sheegayay in isfahan qarsoon laga gaaray kiiska gabadhaasi isla markaana la joojiyay inta lagu guda jiro howlaha doorashada weli ma cadda nooca uu yahay isfahanka laga gaaray ee kiiska Ikraan hadiiba uu jiro waxaana muddooyinkii dambe socday dhexdhexaadin laga dhex waday labada mas-uul inkastoo aan weli saxaafadda lala wadaagin natiijo ka soo baxday wadahadalladaasi sidoo kale waxaa baryahani istaagay hadalladii ay qoyska Ikraan Taliil ka sheegi jireen saxaafadda waxayna taasi keentay shaki ah in uu jiro isfahanka la soo warinayo
hooyada dhashay Grand Jaliil Faarax iyo ehelada kale ayaa si joogta warbaahinta uga hadli jiray iyaga oo dalbanaya cadaalad inay u helaan gabadhooda ee Grand Jaliil Faarax oo ku maqan gacmaha saraakiisha hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka isla markaana daraaddeed xilka looga qaaday madaxii hore ee nabadsugidda Fahad Yaasiin oo dib looga magacaabay la taliyaha amniga qaranka. Isfahanka laga gaaray kiiskani waxaa sidoo kale la isku hayaa inuu yahay mid guud ahaanba lagu soo afjaray maqnaashiyaha gabadhaasi iyo cadaaladeedii, iyo inuu yahay sidoo kale mid lagu hakinayo inta doorashada laga soo gabangabaynayo. Haddii ay run noqoto in kiiska Grand Jaliil Faarax lagu dhameeyay isfahan iyo wada hadal, waxay taasi dhaawici doontaa Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo horey u ballan qaaday in qoyska Igraan ay cadaalad heli doonaan. Shacabka Soomaaliyeed waxaan u xaqiijinayaa inaan markasta u taaganahay cadaaladda dhammaanteen. Cadaaladda ayaa ina deeqda. Gabadheena Igraan Jaliil cadaalad way helaysaa kuwii dhibka u geystay. Ama maanta aan helno ama berri, insha Allah gacanta ayaynu ku soo dhigi doonaa, ayuu ku yiri Rooble hadalkiisii ugu dambeeyey uu ka jeediyey toddobaadkii tegay halkii lagu soo gabagabaynayay doorashada aqalka sare ee Somaliland tendada Fisione. Kiiska Grand Jaliil ayaa hoos uga dhacay sidii la filayay haddii ay ahaan lahayd dhanka siyaasadda iyo midda cadaaladdaba. Baryihii ugu dambeeyey maadaama uu mar noqday foolkaano siyaasadeed oo ka qaraxday guud ahaan waddanka isla markaana kala fogeysay labada xafiis ee ugu sarreysa dalka, midka Rooble iyo kan madaxweyne Farmaajo, waxaana ay keentay inay iska soo daba baxaan warqado ay isku weerarayaan madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha qaranka Maxamed Xuseen Rooble. Waa hagaag dhinaca iyo sool Somaliland. Haddii aynu aadnana guddiga amniga ee magaalada Laascaanood ayaa sheegay inay ka xun yihiin dadkii dhowaan laga tarxilay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Guddiga oo la hadlay warbaahinta ayaa intaasi ku daray in aan lagala tashan masaafuriinta dadkii la dhoofiyey oo badankood ay sheegeen inay ka soo jeedeen deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Caaqil Ismaaciil Cali Axmed oo ah guddoomiyaha guddiga amniga ayaa carabka ku dhiftay in gobolka Sool ee magaalada Laascaanood ay Soomaali oo dhan ku nooshahay oo aanay jirin Soomaali Soomaali kale ka xiga. Caaqilka ayaa sidoo kale xusay in ciidamada Soomaaliland ay baabuurta dadka lagu daabulayay ku saartay dadkii ay tarxiilaysay quri caaradiisa. Soomaaliland ayaa si difaacday tallaabada dadka ka soo jeeda Koonfurta Soomaaliya looga tarxilay magaalada Laascaanood iyadoo ku eedeysay falal amni darro. Masaafurinta iyo dadkaasi sida ariga loo saarayo gawaarida ayaana weli si xooggan uga socota magaalada Laascaanood, kuwaasi oo loo gudbinayo dhinaca Koonfurta Soomaaliya. Waxaana la soo warinayaa tacadiyo ka dhana bini'aadantinimada way geysanayaan ciidamadu inta ay ku guda jiraan howlgalkaasi. Iyadoo weli socda howlgalka masaafurinta dadka ka soo jeeda Koonfurta Soomaaliya ee ku sugan Laascaanood, ayaa mas-uuliyiin kale oo ka tirsan Soomaaliland waxay gaareen magaaladaasi. Taliyaasha ciidamada ugu sarreeya Soomaaliland ee sida taliyaha militariga kan booliiska, taliyaha ilaalada xeebaha, ayaa waxay wadajir u sheegeen inaysan joojin doonin howlgalka masaafurinta ee ka socda halkaasi ka gadaal markii ay booqdeen magaalada Laascaanood. Taliyaha booliiska sareeye Guuto Maxamed Saqadi Dabagale ayaa sheegay in falcelinta siyaasiyiinta iyo mas-uuliyiintu ay ku cambaareeyeen howlgalka Laascaanood uusan wax saameyna ku yeelan doonin, isla markaana ay wadi doonaan raafka sida uu taliyuhu sheegay. Taliyaha ciidamada booliiska ee Soomaaliland ayaa si maldahan ugu jawaabay ra'iisul wasaaraha qaranka Maxamed Xuseen Rooble oo ka hadlay qadiyadda Laascaanood, kuna baaqay in dadka magaaladaasi ay ka dhiidhiyaan ficilka ay sameynayaan ciidamada ammaanka ee Soomaaliland. Waxaana taliyuhu uu sheegay in arrinkaasi aysan ahayn mid isaga u taala, isla markaana uu ka shaqeeyo nabadgelyada iyo deganaanshiyaha magaalada Muqdisho. Ku dhawaad 700 oo qof oo ka soo jeeda Koonfurta Soomaaliya ayaa sabtigii laga soo saaray
gadiid magaalada Laascaanood ee gobolka Sool kuwaasi oo hantidoodina ay ku maqan tahay magaalada xitaa qaar ka mid ah carruurti ay dhaleen waxana mar kale halkaas ka soo shiraacday gaadiid kale oo wada dad laga soo ururiyay magaalada Laascaanood oo ka mid ah kuwa ka soo jeeda koonfurta waddanka dhinaca kalena madaxweynaha dowlad goboleedka koonfur galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed lafta garanaya guddi kumeel gaar ah u saaray dadka laga soo masaafuriyay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool qoraalka soo baxay xafiiska lafta garanaya waxaa lagu sheegay in guddigani ay raadin doonaan hantida dadka laga soo masaafuriyay magaalada Laascaanood kaasi oo ah mid baal marsan diinta iyo hanaanka dhaqanka dadnimada Soomaaliyeed meel ka dhacna ku ah xuquuqda aadanaha ee caalamiga ah oo ay ku kacday Soomaaliland sida lagu sheegay qoraalka ka soo baxay madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed lafta garan sidaasi si la mid ah madaxweyne ku xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cusmaan Crash ayaa isaguna kulan la qaatay xubno ka mid ah golaha wasiirada waxaana uu madaxweyne ku xigeenku ka dhageystay warbixin ku saabsan dadkii laga soo barakaciyay magaalada Laascaanood kulanka ayaa waxaa ka soo baxay in xubno ka mid ah golaha wasiirada ee ku shaqada leh arrimaha gudaha amniga iyo caafimaadka qorsheynta iyo haweenku inay u koor galeen xaaladda dadkaasi oo jooga gooba ay ku hayso Puntland maamul goboleedka Puntland ayaa soo dhaweeyay dadkaasi laga soo barakaciyay gobolka Sool oo ay Soomaaliland gawaarida ku soo gurtay hagaag een xildhibaan Cali Shiraac Abdullahi Cali Af Gooye oo shir jaraa'id qabtay ayaa taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliyeed General Cabdi Xasan Maxamed Xinja waxa uu ku wadeeyay inuu degmada Af Gooye ka soo afduubtay nabad doono waxa uu sheegay in markii hore odayaasha loogu yeeray toddobaad ka hor in uu la kulmo taliye Xinjaar hase yeeshee sirqool loo maleegay oo loo taxaabay xabsiga iyada oo si bahadila loola dhaqmay odayaashaasi sida uu sheegay Cali Af Gooye waxa uu sheegay in odayaashaasi uu si fool xun ula dhaqmay taliyaha ciidamada booliiska Xinjaar oo markii la geeyay CID-da loo sheegay in la isku soo noqon doono waxaana uu tilmaamay in intaasi kadib iyaga oo dharka laga siibay in xabsiga la dhigay arrintaasi oo ku tilmaamay mid xadgudubba waxa uu sheegay in isaga qudhiisu uu dadaal dheer ku bixiyay sidii odayaashaasi aan loola dhaqmi lahayn qaabkaasi laakiinse waxa uu sheegay in arrinkaasi uu mas-uuliyadeeda dusha u saaran tahay taliyaha ciidamada booliiska ee dowladda Soomaaliya Xinjaar sidoo kale waxa uu sheegay in arrinta loo xiray odayaasha ay tahay mid siyaasadeed si sharci darro ahna ugu afduuban yihiin taliye Xinjaar waxa uu baaq cod dheer u diray ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo ka dalbaday inuu soo farageliyo arrinta odayaasha uu sheegay inay si sharci darro ugu xiran yihiin Xinjaar ugu dambeyntii waxa uu sheegay in mas-uuliyadda wax kasta oo soo gaaro odayaashaasi dusha uu saaranayo taliyaha ciidamada booliiska ee dowladda Soomaaliya oo si sharci darro xabsiga ugu taxaabay hagaag een magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabeelle waxaa lagu soo gabagabeeyay doorashada xubnaha aqalka sare ee Soomaaliya ku matalaya maamulkaasi waxana la doortay laba kursi oo ka dhimanay 8 kursi ee laga soo dooranayo Hirshabeelle labada kursi ee magaalada Jowhar lagu doortay kan koobaad waxaa ku soo baxay Senator Cali Shacabaan Ibrahim halka kan labaadna ay ku soo baxday Senator Samson Cabdullaahi Cali Shacabaan Ibrahim ayaa ku soo baxay kursiga 7 isaga oo ka guuleystay Cabdul Qadir Hanafi Sheikh Bashir iyo Cabdullaah Cabdi Xuseen Cali Shacabaan ayaa wareega 3 uga adkaaday Hanafi isagoo helay 62 cod halka murashaxa uu la tartamayay uu helay 24 cod kursiga 8 ayaa waxaa ku soo baxay Senator Samson Cabdullaahi waxana kursigani maalmihii dambe ka taagnaa muran xoogan waxana ugu dambeyn loo xiray dumarka iyadoo in ay u tartamaan laga reebay murashaxiinta ragga ahaa Samson ayaa codad aad u badan wareegii koobaad uga guuleysatay Naciima Ibrahim oo horey kursigani ugu fadhiday waxayna Naciima heshay 8 cod oo kaliya halka Samson ay heshay
todobaatan iyo todoba cod. Waxaa sidaasi lagu soo gabagabeeyey doorashada ee xubnaha aqalka sare ku matalaya dowlad goboleedka Hirshabeelle, waxaana guud ahaanba sanatarada aqalka sare ee dowladda hadda dooran ay gaarayaan 48 xubnood, waxaana ka dhiman 6 xubnood oo aan weli la dooran. 4 xubnood ayaa weli laga sugayaa dowlad goboleedka Jubbaland, halka 2 hartan laga sugayo maamulka galmudug, waxaana maalmaha soo socda la gudagali doonaa dhammaystirka doorashadaasi iyo bilowga doorashada golaha shacabka ee Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyay ee geyiga Soomaalida waa naga intaas nabadeed.